بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكل انتي وعن او وناكسن وحادكو سودواتان وراركي او قدن بيهي صماليا اي عالمكا او آلا باد نوغا براتين انادك داواتان برتان انو كله انها يوتيوبكا قدو بدا داود يال موقالكا حلقان كو داون دونتان وحا كمدا مقالة مقدشو اي عاصمة دا صماليا او قرك او سارن حالد لمداتي دعضي ابريل لبادو كنكوبيا لباتنكا اي عيدن بدا بدبادا قران او لديارين ايو اني ديبوغو صولابتان مقالة هادابا محادي عي كرامر هادي عيدن بدا بدبادا قران اي ديبوغو صولابتان مقالة مقدشو قرشاها اي ديارين ايان قولها ميدوغا مشرحين تا او حقور ديرادا لغيهل ايو اي اسبهايسي حوغن او اي كود واقي دونان معارد كمالمها سو ادن maxaa ka jira in mucaaradka ay diyaarinayaan qaabkii dowlad ku meel gaar ah loo sameyn lahaa qodobada kale ee daawadayaal muuqaalka aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaalad cusub oo ka soo korortay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso iyo madaxweyne Dani oo dowladus ka sameeyay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa aad looga cabsii qabaa in ay gasho xaalad la mid ah xaaladii bishii Abriil ee 2022 markaasii oo ay ka dhaceen magaalada dagaalo lagu hortagayay muddo kororsiga sharci darrada ahaa ee ay sameeyeen madaxweyne farmaajo iyo gudoomiye maxamed mursal waxaa hadda caasimada ka taagan khilaaf siyaasadeed oo xoogan ka oo ka dhashay boobka lagu hayo kuraasta golaha shacabka oo si musuqmaasuq xoogan ah loo maareynayo golaha midowga musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen 30kii November waxay ku cadeeyeen inuu san raali ka ahayn aqbaleynina qaabka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka waxaan ay sheegeen doorashooyinka in ay yihiin boob qaawan oo doorasho aan lagu tilmaami karin laguna burburinayo geedi socodka nabadda iyo dhismaha dawladnimada Soomaaliyeed dadka siyaasadda tahliiliyo ayaa ka cabsii qaba in go'aanka mucaaradka iyo waliba ismari waaga taagan oo Muqdisho ku celin karo xaaladii ay soo martay magaalada Muqdisho bishii Abriil ee sanadkan halista waxay tahay in aan arki karno marxalad la mid ah tii aan aragnay bishii Abriil waxaana sidaasi wakaaladda wararka ee Andulu u sheegay Rashiid Cabdi oo ah falanqeeye siyaasadeed isagoo tix raacayo dagaalkii ciidamada farmaajo iyo kuwii badbaada qaran xaalka waa in lagu laabtaa hanaankii doorasho ee 2016kii oo aan wax isbeddel ah lagu sameynin sidoo kalena isbeddel lagu sameeyo hoggaanka guddiga fulinta doorashooyinka heer federaal ee Fiet ayuu yiri Rashiid Cabdikariim Xasan Maxamed oo ah qareen ayaa dhanka kala tilmaamay in mas'uuliyadda ay saaran tahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu xaqiijiyo in Soomaaliya aysan ka dhicin dagaal midowga musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen bishii November dhammaadkeedii waxay ku qaadaceen kuna dalbadeen in la joojiyo doorashooyinka dalka ka socdo si kastaba ila wareediyo ku dhowdhow xafiiska Rooble ayaa channelkeena u xaqiijiyay in qaadacada mucaaradka Rooble aysan waxba ka bedelaynin mowqifka Rooble ee ah in doorashooyinka dalka ay sii socdaan wixii cabashooyin ahna uu doonayo in la xalliyo mowqifka Rooble ayaa astaan u ah in ay kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar xulufo wada ahaa islamarkaasina garab xoogan uu siinayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbeddelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tegay dalka Qatar halkaasii oo wararka ay tilmaamayaan in Dooxa ay ku amartay in uu la shaqeeyo Farmaajo islamarkaasina lacag malaayiin dollar ah uu ku soo qaatay haddii aan xal degdeg ah loo helin islamarkaasina Rooble uu garwaaqsan waayo in boobka aanu sii socon karin waxay Muqdisho gelin kartaa xaalad la mid ah tii ciidanka badbaado qaran ay ku soo galeen magaalada Muqdisho dhanka magaalada Boosaasana wararka naga soo gaarayo waxay sheegayaan magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Bari in wali ay ka socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo dhameeyo khilaafka u dhexeeya hoggaanka ciidamada PSF ee xilka laga qaaday iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani xogo hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in wasiirro ka tirsan xukuumadda Dani ay xiriir la sameeyeen hoggaankii xilka laga qaaday ee ciidanka PSF iyadoo dhinaca kale madax dhaqameedyada ay la leeyihiin kulamo la doonayo in qaab nabad ah lagu dhameeyo xaaladda taagan
gaadiidka dagaalka ayaa loo diiday inay galaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaas oo muddooyinkii dambe ay xiisad ka taagnayd wararka ayaa sheegaya in go'aankan uu ka soo baxay madaxda sare ee Puntland si looga hortago in ciidan taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay galaan magaalada oo hadda ka socdaan dadaallo khilaafka jiro lagu xallinayo gaadiidka ciidamada ayaa lagu celinayaa halka loo yaqaano Carmo oo qiyaastii 100 kilometir u jirto magaalada Boosaaso halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Saciidani magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku jirtay xaalad cabsi ah kadib markii ay magaalada soo galeen ciidamo kala duwan oo iska soo horjoodo kuwaasi oo kala taageersan Saciidani iyo madaxda PSF isla wararka Puntland haddii aanu ku sii sugnaano madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta dhowlatus ka sameeyay gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaana waxa uu maanta kormeeray xarumaha ciidamada taliska booliiska Puntland ee magaalada Garoowe gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal madaxweynaha ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee hoggaanka ciidamada booliiska sida xafiiska CID-da xafiisyada shaqo ee farabaarista kuwa isgaarsiinta iyo dhismaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Nugaal Saciid Dani ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska Puntland waxana uu ka dhageystay warbixinta amniga shaqada socoto iyo qorsheynta horumarinta ee u yaalo waxana madaxweynaha uu faray in la dardargeliyo adeega amni isla markaasina laga hortago falalka amni darrada dhinaca kale waxaa ka warbixiyay booqashada uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ku tagay halkaasi taliyaha ciidanka booliiska Puntland sareeyo guuto Maxamed Cali Haashi waxaa booqasho noogu yimi madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani booqashadan oo ahayd dardargelinta shaqada booliiska iyo kuurgalka habsami u socodka shaqada madaxweynuhu wuxuu booqday qaybo kala duwan oo taliska booliiska ka mid ah xafiiska taliska booliiska hoggaanada qaybo ka mid ah sida hoggaanka CID iyo xafiisyadiisa uu ku shaqeeyo xafiiska clearance-ga xafiiska faraha xafiiska data-da xafiiska hoggaanka CID wuxuu sidoo kale booqday Joint Operations Center-ka booliisku u leeyahay halka laga hoggaamiyo operational-ka information ku soo dhaco wuxuu kaloo booqday dhismihii hore oo ay deganayd maxkamadda ciidamadu haddana la amray in laga raro taasoo la rabo in loo raro qaybta booliiska gobolka Nugaal oo ku dhex jirtay awl taliska guud ee booliiska wuxuu kaloo madaxweynuhu booqday xarunta cusub ee loo diyaariyay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isla ku taala kamboonka taliska booliiska qaybta dhinaca bari xigta ee dhinaca SBU-du ka deganta runtii maanta waxay noo ahayd hididiilo weyn waxay noo ahayd niyad sami waxay noo ahayd dhiirigelin shaqooyinkayaga aanu hayno booliiska oo la hayay inaanu sii dardargelinno madaxweynahaana qorshihiisu wuxuu ahaa u kuurgalka wixii la qabtay iyo qorshayaasha soo socda oo la rabo in wax laga bedelo qaab dhismeyskii booliiska iyo waxqabadkiisa waqtiga dhow uu rabo inuu ku tallaabsado alxamdulillah rabbil caalamiin aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha sida runtii focuska weyn uu ku hayo iyo niyad samida uu hayo in booliisku uu noqdo booliis runtii standard ah oo imkaamiyaad kasta u dhameystiran yahay oo shaqadiisa si buuxda ugu filan maadaama aynu ognahay booliisku inuu yahay hay'adda ugu mudan institutionska dowladda oo iyadu hadday function garowdo oo si buuxda ay u hawlgasho inta kale oo dhan ah aan hubo in ay shaqadoodu ay stable noqonayso sida loogu talagalay noqonayso aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan doonayaa intaa kaliya inaan idin briefiyo oo aan idin yar sharaxo socdaalka booqashada madaxweynuhu waxay ku qotantay iyo ujeedada laga leeyahay ee istaraatiijiyadda ka dambeysa annaguna waxaanu rajaynayaa haddii alla idmo inaanu qorshaha laga leeyahay booliiska inaanu dhammaystiro oo uu noqdo booliisku midka maskaxdeenna ku jirta
midda siyaasadda dawladdu ay tahay hadii ilaahay idmo aad iyo aad mahadsan tihiin qaybihi dambe ee warkeena ayaan soo gaarnay daawadayaal iminkana siyaasiga la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qormo uu ciwaan uga dhigay hadii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo suga qiyaamihi wuxuu qormadan uga hadlay dhalinyaradii ay ciidamada dawladda ay habeenadii la soo dhaafay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marxaladda uu dalka ku jiro uu u muuqdo in uu dhacay qiyaamihii xukunka farmaajo balse loo baahan yahay in laga fikiro sidii looga faaruujin lahaa xukunka isaga oo aan dhib geysanin nabigeenna waxaa laga wariyay buu yiri haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo suga qiyaamihii culimada qaar ayaa ku fasiray in qiyaamaha dhacayo uu yahay kan xukunkaas ee aysan ahayn qiyaamihii weynaa ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale waxa uu tilmaamay in qiyaamaha xukunka farmaajo in uu dhacay uu caddayn u yahay hadalkii ay xalayto tiri hooyada dhashay Sowdo iyo Zakariye wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho kaasi oo ahaa cadaalad ka sugi maayo sababtoo ah kuwii iga horreeyey ba ma helin cadaalad ayay tiri hooyadaasi ma ahan buu yiri in cadaalad la waayey ee waxaa laga quustay qayladii waalidiintii ubadkooda Eritrea loo qaaday ayaa korkeenna ku dhammaatay ilintii maama qaali sidoo kalena hooyada Sowdo iyo Zakariye iyo waalidkii Mahad ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku yiri xukunka farmaajo wuu dumay laakiin in uu xoog ku joogo ayaa ka go'an waa inaan ka fikirnaa sida ugu dhibka yar ee la isku dhaafsiin lahaa farmaajo iyo xukunkiisa guud ahaan daawadayaal intaas ayaana ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.